waa kulan ay maanta isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku dalbanayaan in la helo nabad waarta iyo inuu dalku xasilooni galo. Waxa ay madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada ku ammaaneen go'aankii geesinimada lahaa ay ku shaaciyeen inaysan diyaar u ahayn in dalku fowdo iyo dagaal uu galo, ayna doonayaan in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar si xal looga gaaro isfahmi waaga siyaasadeed. Haweenku waxa ay si wada jir ah ugu mahadceliyeen cid kasta oo ka shaqaysay xal u helidda xaaladdii cakirneed ee dalku uu galay. maalmahan runtii aad iyo aad ayaan u tiiraanyeysneen markii xabadaha dhacayeen isuugal isla dhacayay meelaan u barakacnana ma naqaano. annaga dhan waa jaha wareersaneen. aad iyo aad ayaa waxaan u soo dhoweynaynaa baaqa ka soo yeere madaxdeenna sharafta leh ee qeybahooda kala gedisan ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. waxaan soo dhoweynayaa baaqi kasoo yeeray madaxdeena sharafta leh ee dowladda soomaaliya oo ahaa baaqaasoo ku aadanaa in miiska wadahadalka dib loogu laabto, in dagaalka la joojiyo, in ciidamada ay dib ugu laabtaan xarumahoodii ay kasoo baxeen markoodii hore. waxa baaba'aya waa waddan soomaaliyeed. magaalo madaxdan muqdisho waa hooyadii soomaaliya. marka hooyadii soomaaliya haddii la taabto gobol iyo magaalo hagaagaysa ma jirto. anaga haddaan nahay gabdhaha aqoonyahanada ururka haweenka qaranka soomaaliyeed, qax iyo barakac ma doonayno. 30 sano anaga dowlad la'aan iyo burbur iyo qalalaasi ku soo jirnay. maanta dowlad yartaa hadno iftayna ma doonayno in laga burburiyo dowladeenaan. dib yaana noogu celinin ilmihii inay waxbarasho la'aan naqdaan. dib yaana noogu celinin in ay daroogiso naqdaan. dib yaal noogu celin inaan badda aan ku daadanno. dib yaalna wacle inaan gab la naqanno. warka waan ku faraxnay ra-iisul wasaaraha iyo 3 maamul goboleed. khayr allah ha siiyo, allah ha barakeeyo. annaga kurbo weyn baa naga goday haddaanu nahay dadkii haweenkii soomaaliyeed iyo ilmihii. guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuula gabale ayaa sheegtay in nabaddu ay qof kasta muhiim u tahay. waxaa maanta shirkeennu marka ku taxalluqay ee isdabaqabashada, tanasulka iyo nabadda iyo kala qaadida ciidamada oo lagu celiyay xeryahoodii oo madaxda Soomaaliyeed aysan u kala harsanayn. hadday noqon lahayd madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna taageera go'aankaas qaadashadiisi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo mar walba u taagan inuu u tanasulo shacabiga Soomaaliyeed isaga oo ka ilaalinaya inay dib u dhac iyo dhibaato la kulanto oo jecel mar walbaba inuu arko farxadda iyo horumarka dalka. oo aad iyo aad aan ugaga mahadcelinayno sida dulqaadka iyo sabarka iyo caqliga iyo xigmadda saaxiibka u ah ee uu ku hoggaaminayo dalka. Beele iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariin Qorqor iyo mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlawe, maanta waa ognahay maalin soo qaad oo aa ognahay kulalka jiro. haddana waxaan u adkaysa weynaa haddii aanaa bulshada reer Balcad xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amba South West Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta gareed oo asina taageeraasina u mahadcelinaynaa. sidaas awgeed waxaan na dhibayso xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho. waxaan u mahadcelinaynaa marka madaxdii garatay in la badbaadiyo shacabka Muqdisho, in la badbaadiyo hantida Muqdisho, in la badbaadiyo dowladnimadii 30 sano lasoo dhisaayey oo ugu horreeya madaxweynaheena dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo codkii qaaliga ah ee ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Guudlawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor. munaasabadaasoo ku saabsanayd in Soomaaliya ay ka baxdo isqabqabsiga ka taagan magaalada Muqdisho loona baxo heshiis isfaham ah, taas iyada ah ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. madaxweynaheena dalka waddankiisa iyo maanta asaa naga mas-uula. madaxweynaheena maanta asaa naga mas-uula. digraatada soo saaray xal aan ku farcay bkf ma jecli caasimada maanta aan waxbarasho u doonan lahaa, caasimadii aan maanta kasoo dhismi lahaa in la burburiyo. intaasoo sano aan soo dhiseenay, intaasoo sano ayaa aabayaal soo dhisaayeen, intaasoo sano ayaa nabad la soo raadinayay. ma jecli marka one day ama two days in lagu burburiyo. madaxweynaheena waa ku raacsanahay taas anoo ah arday
waxa degmada Balcad kamid ah waa ku raacsanahay dhamaan shacabka degmada Balcad waxay ka turjumaysaa inaan ku raacsanahay labada maamul goboleed maamul goboleedka galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo anaga aan ka tirsanahay oo ugu horeeyo madaxweynaha Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe kaas oo ay qaateen badbaadada waddanka xasilinta waddanka qaasatan caasimadda Muqdisho oo baryahan dagaal la fulinaysay xalay markii ay ku dhawaaqeen in ay taageereen nabadda waxaan dhammaanteen aan ku wada riyaaqnay hadalka ka soo yeeray labada maamul goboleed waa kulan ay maanta isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kaasi oo ay ku dalbanayaan in la helo nabad waarta iyo inuu dalku xasilooni galo waxa ay madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada ku ammaaneen go'aankii geesinimada lahaa ay ku shaaciyeen inaysan diyaar u ahayn in dalku fowdo iyo dagaal uu galo ayna doonayaan in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar si xal looga gaaro isfahmi waaga siyaasadeed haweenku waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen cid kasta oo ka shaqeysay xal u helidda xaaladii cakirneed ee dalku uu galay maalmahan runtii aad iyo aad ayaa u tiiraanyeesneen markii xabadaha dhacayeen isuugal isla dhacayay meel aan u barakacnana ma naqaano annaga dhan waajaha wareersaneen aad iyo aad ayaa waxaan u soo dhoweynaynaa baaqa ka soo yeere madaxdeena sharafta leh ee qaybahooda kala gedisan ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan soo dhoweynayaa baaqi ka soo yeeray madaxdeena sharafta leh ee dowladda soomaaliya oo ahaa baaqaas oo ku aadanaa in miiska wadahadalka dib loogu laabto in dagaalka la joojiyo in ciidamada ay dib ugu laabtaan xarumahoodii ay ka soo baxeen markoodii hore waxa baaba'aayo waa waddan soomaaliyeed magaalo madaxdan muqdisho waa hooyadii soomaaliya marka hooyadii Soomaaliya hadii la taabto gobol iyo magaalo hagaagaysa ma jirto anaga hadaan nahay gabdhaha aqoonyahanada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed qaxiya barakac ma dooneyno 30 sano anaga dowlad la'aan iyo burbur iyo qallaas ku soo jirnay maanta dowlad yirtaa hadno iftayna ma dooneyno in laga burburiyo dowladeenaan dib yaal noogu celinin ilmihii inay wax barasho la'aan noqdaan dib yaal noogu celinin in ay daroogisa noqdaan dib yaal noogu celin inaan bad aan ku daadano dib yaalno wacle inaan gabla naqano warka waan ku faraxnay ra'iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed khayr allah ha siiyo allah ha barakeeyo annaga kurbo weyn baan naga goday hadaan nahay dadkii haweenka Soomaaliyeed iyo ilmihii gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed batoola gabale ayaa sheegtay in nabaddu ay qof kasta muhiim u tahay waxa maanta shirkeenu marka ku taxaluqay isdaba qabashada tanaasulka iyo nabadda iyo kala qaadida ciidamada oo lagu celiyay xiriyahoodii oo madaxda Soomaaliyeed aysan u kala harsanayn haday noqon lahayd madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle Galmudug Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna taageera go'aankaas qaadashadiisi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo mar walba u taagan inuu u tanasulo shacabiga Soomaaliyeed isaga oo ka ilaalinaya inay dib u dhac iyo dhibaato la kulanto oo jecel mar walbaba inuu arko farxadda iyo horumarka dalka oo aad iyo aad aan ugaga mahadcelinayno sida dulqaadka iyo sabarka iyo caqliga iyo xigmadda saaxiibka uu ah ee uu ku hoggaaminayo dalka.